بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدا وديال ميل كاستو تشوكتان واحد كسو دواتان ورقة لبعض عربسية نيوز قضبضا الورقة يغاد قدا وندون تان نوحا كاميدا فرماتشو قاضي تلابو ومدحوينها سومالي لان هرو قدقي سوماليا يباش عالم كا بارلمان كبودلان وحسانة دكرا نغضي حلبانا لغو ايديي اني تبيين حير هونسات كي انشاح قولها وكيلادا ودمدا ميدوغا يوروبنا waxay qaadayaan xilligani talaabo ka dhana xukuumadda raisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed kadib dagaalkii Tigreega daawadayaalku waa suuq qaar kamid qodobada ugu doonkaro la warkeena kuwa iyo kuwa kale faafasna waxad ku daawan doontaan warkeena fidsan laakiin inta ka horeysa u diyaar garoob qadar adeega bulshada ah. كسر دواد بودر ميلس وشد الدقيق ذي على فكحولها وحلو يهر جلي أديقو كره أو كقيب قاتي أو آمني أو شروده هي لسوي درس دي أو سيد أدون كبر لوجود سشر كذاها لورد سي رنتي وحويان هذين نسكو هدفنا هاي أما نسكو فكرتنا هاي وهم فيلا يعني هذا ولا دي عدو أنتو ندعم كبودر ميلس أي وحوده sidoo kale shirkadda Border Mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata daqiiqda shirkaddan ay soo saartaa ayaa waxa ku laran tayo aad u sareysa faa'iido wacna ay ka heli doonaan saamilada shirkadu maadaama dalaga qamadida ee daqiiqda Border Mills ay ka sameysan tahay laga beeray dalka gudahiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno wadanka dibadiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkadu waxa bulshada Soomaalida ay ku soo dhaweeyneysa Sami Dafuran iyadoo wax soo saarka Border Mills-na lagu sii ballaarin doono dalka gudahiisa Border Mills higsi sare iyo hadaf lagu midoobay warkii oftsan madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magacaabay ergeyga gaarka ah ee dalkiisa u qaabilsan gobolka Geeska Afrika badda Cas iyo gacanka Cadmeed madaxweynaha ayaa xilka u magacaabay Yuusuf Garaad Cumar oo mar soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wareegta uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in Soomaaliya doonayso inay soo ceshato doorkii ay ku lahayd gobolka Geeska Afrika sidaas daraadeedna Yuusuf Garaad loo magacaabay ergeyga Soomaaliya Geeska Afrika badda Cas iyo gacanka Cadmeed waa muhiim in qorshaheena muddada fog uu ku qotomo sidii aan mar labaad u soo celin lahayn doorkii uu dalkeenu ku leeyahay gobolka arintaas oo sanadihii la soo dhaafay aan ka gaadhnay guulo waaweyn oo waxtar u ah xasiloonida iyo horumarka mandaqada ayaa lagu yiri wareegtada kasoo baxday fila Soomaaliya talaabadan madaxweyne Farmaajo qaaday ayaa u muuqatay mid uu ku dardargelinayo qorshe Soomaaliya ku doonayso inay kaga mid noqoto urur ay ku midaysan yihiin dalalka khaliijka carabta iyo geeska afrika kaasi oo u xil saaran maamulka badda Cas iyo gacanka Cadmeed sidoo kalena abaabulaya qorshe lagu dhisayo ciidamo ilaaliya badda Cas dowladda Farmaajo ayaa dadaal ugu jirtay in loo daba fadhiisto arrintaasi markay noqoto wixii la isku oran jiray jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay Soomaaliland ku jirto laakiin maadaama waa xilligan Soomaaliland tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya waxaa arrintan ku gacan saaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweyne Biixi oo dhawaan hadal ka jeediyay munaasabad lagu qabtay duusiga tobabarka ciidamada ee darar weyne ayaa isagoo ka digaya in cid kale ku matasho maamulka badda Cas wuxuu yidhi Soomaaliland waxaan u sheegaynaa caalamka iyo jaalka iyaga inaanu nahay dad aaminsan ku dhaqmaya nabad jaalka iyaga oo dhan oo dhinac kasta naga xaga waxaan u fidinaa gacan nabadeed haddii xitaa aan isqabanno inaanu hab wada hadalno oo nabadgelyo wax ku xalino dadka soo daaray oo baaragan u nahay dagaal iyo qax uga baahan caruurtayada iyo inta naga dambeysa inay taa gashada diyaar ma nahay milahaniyad mid soo nabad baan cidu buu hayna oo dalka deriska عارف كنا نوضع نوحينا وح كستوه هرو مركا إيه براد مريقا إيه وح كسوه شيدا وح كستوه برا آدمينا إيه عارف كوه هرو مريقا قيب بانو كنا مد بانو سي شيقينا أنا قصو مالات بانو هاي عيد والبط دانتا إيه دانو كراشا قينا إيه دانتا هرو مركا دانتا كيك قف كستو أو نلاشا قيسانا إيه أو نوحضا قفسانا ديار بانو نا أنا قو أول لبا دولدود أو سيمان أو ساقر بكيك سيقينا
أيها لنا دق يدد بارنا هاي محار كل قبلنا عدنا كيري مينو وح أنا قرن ماضي هذا وحدي ماي عدنا نقوم تشو بضعس دولها بضعس يدي وحنو صوينا عيدا دفاعة أما عياش بدنا استد الدولة دولة وحنو عدنا وش جينا بضع يبره جيجا أنا قاعد دفاع أنا عد أنا قرأت شرنا إيمان ما يسوى كنا يري مينو من النهين قرقو بقنا سعيد بحول وين يتاجي موتا مثل ما أمسين مثل ما أمسين هران تانجيا لوفر نقولي إيه تكيا من هم قلنا تاك بقريسة نقول ولا حلو وين بحر وشجنا نبضي واتر وقارب بارمان كمامل كبوتلان أيام أنت حسارة دي كقاضي ستيد مدانة وكتر سنقولها وكيلة دي بوتلان كواسو عيسوية دي سي حيرلالين تا بوتلان اللي بانادنا ياكوية دي سان إني شبيع شروعي حيرل ويالا بارمان كا سيدا أي حمناها قولها وكيلة دو عسكدين حسارة كقاضي دح اللي بانداسي كولان كاسي وهامد آن عادية حينا أيا وحا كقيب غالي حيراليها قود اي بوتلان كاس او قولها وكيلة دا كور أخرية اي دي مها كردان كا اللي باند حسارة دلقران نوضي وحانا كم دها اي دي مها لو تشيدية فرال كردانا جمينت حيروسات كيا أرشح بارلمان كمامل كاسي اي كوكعين استهور تاك شغادة دستوريغا آيا قولها وكيلة دا بوتلان انغو تحراعية قرال كالنبركيسي هاي حاجة قاوة دي بي ال 119-2020 يلو غريسطن كي بيشيك ويبتبناد لابدي كون يلو باتنك كان سوو بحي حفيزة قدوميها قولها وكيلة دا نمركي دونا ها دعوت كواقيد حبناها مقعيدو دو انكور كسو حسنا ويحو قولها وكيلة دا دولة دا بوتلان سي شرفي كتشرت ووي دي سنية إن حسان عاريو إن هبراعي لغو محكمة دين لها لو بلا بلا ها قولوا ادو ماتين حلبانا ده حسانة ده لغا قادة سوهر جيد سده قدومية ها بارلمان كبودلان ار انتان ايا سو سعوتي تدبادي دي قدن بي وحانا كردشاي بوق ايا فوضو حاري ساي كولان اي لهايان حلبانا ده بودلان او لغو كرتغي كدي مركي ماان ته حسانة ده لغا قادة حلبانا ده سده ده هيا وحا وحير لالية ها قودة بودلان قد واقعي انا سان كبحي كرين مغالة ده قروة إلا انتان لغا هر جينيو حبنا هاسي محكمة ده سر امام الخاسي انا تراك سو بحيان سيدة دستور كوغابو حبناها حسانة دلقا قادي ماشي لغو هين لها إني سوك تراك سو بحيان هادي حبسي قوري لغين لها أو لغو إلالين لها هادي ميل ليسو كيني لها أو لغو إلالين لها هادي چيل كلو قدمين لها ماشي لغو هين لها انت محكمة دين تو دا حبراع عوضو أو دا مايسترميو inta soo hawaye wa minna waxaan ka codsanaynaa taraska ciidanka booliska ilaaba amniga minna waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada waayo golaha wakiilada xubnaha markii qeys noocaas oo kala lagu adeeyay sida uu qabo ee dastuurku gudoonka ayaa wuxuu tala ka bixinayaa xubnahaas meesha lagu haynayo inta garmaqalkooda laga habraacooda dhageysiga dacwada laga maxaa ku raadada laga gudagelay sida ay la wareediyay kaymanaya magaalada Garoow ay sheegayaan waxaa la qorsheynayaa in 8 xildhibaan oo si weyn uga soo horjeedsada gudoomiyaha baarlamaanka lagu xukumo xabsi guri sida ay siyaasiin horeba loo geliyay xabsi gurigaasi xildhibaanada xasaanada lagala noqdo ayaa loo haystaa in maalintii Isniintii ay is hortaag ku sameeyeen kulan uu wasiirka qorsheynta Puntland ku hortagi lahaa golaha wakiilada waxa kale oo eedeymaha loo haysta kamida in 8 xubnood ay ku kaceen falal ka soo horjeeda golaha wakiilada Puntland sidoo kale ay sameeyeen iyey arqaladeen ka dhana hawl maalmeedka shaqo ee golahaasi iyagoo aflagaado u geystay gudoonka iyo xubnaha kale ee golaha sida uu sheegay xirlaaliyaha go'd dawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareedintan warkan warka xiga ku kulmi doona waxa idin ka tageyna assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh كون سفر يسعود لقلين مقالي السوق نتسجين مركات صرفتون إسان سفوت وضوحة بغاشان صرف لها عبد الناصر كذا صرفو ساعد كستا